walaal xalay markay ahayd 10:00 iyo rubuc fiidnimo xilligi salaadii cishaha la galayay ayaa Sheekh Maxamed Mukhtar Sayid waxa uu ka soo lugeeyay gurigiisa oo ka soo horjeeda masaajidka Daar Faaruq meeshaas oo uu salaada nagu tujiyay habeenkii salaadii cishaha marka la gaaro marka sheekha uu soo lugeynayo oo wadada soo gooyay ayaa laba nin oo gadaashay ka timid ay weerar ku qaadeen waxa ayna sheekha gaarsiiyeen dhaawac garabka ayaa ka sheekha dhowr dilaac galay adigu dagaal dheer kadib alxamdulillah arbaca mar gaway carareen dhalinyarada masaajid ka soo markaas u soo eegayna salaada u soo aaday ayaa sheekha ka soo gaadhay oo markaas ambulance ugu yeedhay sheekha markiiba waxaa loo qaaday isbitaalka oo halkaas lagu soo daaweeyay marka alxamdulillah arbaca mar goor dambe xal isbitaalka ayuu ku jiray saaka ayaa laga soo saaray waxaana ilaahay mahadiisa sheekha hadda caafimaadkiisu waa stable oo hadda waa uu xaaladiisu way degan tahay sidoo hore macnaha oo aan uga cabsanaynina ma ahan laakiin dhaawac badan iyo culays badan waa gaadhay waxaanad moodaa inay ku soo aaday xilli aan isleenahay dhacdadii qaraxa masaajidka iyo dadkii masaajidka la beegsaday qaraxa sanadkii 2017 agoost 5-teedii ayay dhacday sheekhana waxa hadda ay dhacday waa dhowr maalin ama laba maalin kadib xilliga macnaha annaga la qarxiyay ayaa imaamkana hadda imaam maxamed mukhtar dhaawacay oo dhaawac loo weeraray marka dabcan de kulli ilaahay subxanahu wa ta'ala asaa badbaadada iska leh laakiin waxaad moodaa dagaal qorshaysan inuu socdo waka walaal wallaahi nabadgelyo darada Minneapolis ka jirta nama saameyn annaga oo halkan magaalada aan joogno dabcan Bloomington waan kasoo durugsannahay magaalada Minneapolis iyo dilkii George Floyd iyo kacdoonkii xagga ka socday laakiin waxaad moodaa annaga gaar ahaan waxaa jira dad masaajidka taarget gareynaya ee masaajidka la damacsan cabsiin iyo argagax gelin dadka masaajidka agti ku tukada iyo daliska ag degan Soomaali badan baa u soo guurtay masaajidka agtiisa oo guriga ka gadatay alxamdulillah rabbil caalamiin dadkaas ayaa waxa la doonayaa in la argagax geliyo maxay yar waxad ku garanaysaa dhowrkii biloodba waxba dhaca hadda dhowr isbuuc ka hor nin baa cadaan ahaa masaajidka gadaashisa wuxuu la soo degay calankii Confederate flag loo yaqaano qolyahan cunsuriyiinta calankoodii la soo degay macna meesha soo dhigtay oo ay tahay macnaheedu in dadka cunsuriyiinta ayna daawanayaan xoogaa ka hor waxaa dhacday ayadan dhowr bilood ka hor qolyo cunsuriyiin oo caruurta ku ciyaareysa meesha playgroundka masaajidka ku dhagan iska leedahay sidigu iska leeyahay u diiday caruurta oo picture iyo sawirro ka qaaday oo argagax geliyay caruurta intaa ka hor waxaa dhacday ayagana kuwo intay salaada yimaadeen naga duwa videoyaal oo dhahaya qolyahan waa qolyo argagaxisa iyo mataqaan nagu tilmaamaya marka ma ahan qadiyadan iyo waxa hadda dhacdada xalay dhacday dhacdo ma ahan keligeed oo aan dhihi karno waxay isku la socotaa qadiyad kale ee waa waxa aad moodo dagaal qorshaysan oo lagu haya masaajidada masaajidkeennana uu yahay meesha u ah hadda taargetka qolyahan islaamina cayibka wada oo aan isdhihi karno sababto inay tahay xaafada aan deganahay waa xaafad dadka xaafadaha dadka dhaqaalaha ay degan yihiin waa xaafad Mall of America u jirta 5-7 daqiiqo waa xaafad airportka u dhow meesha aan deganahayna waa meel istaraatiijig ah oo dhul waxaan haysanaa 10 acre oo masaajidku u leeyahay meelo dadka ay ku ciyaaraan iyo meelo badan wuxuu leeyahay muhiim ah marka waxaad moodaa in loo diidan yahay dadkan qaxootiga ama dadkan soo galootiga ah meesha ay degan yihiin iyo islaamka ay macnaha diintooda ay ku cibaadaysanayaan diidma iyo dagaal ku socda halkaas ayaa jiro marka waana la soconaa saas maxaa idiin qorsheysan mar intaas oo dhacda oo aad soo sheegtay haddii ay jiraan idinka maamul ahaan maxaa idiin qorsheysan wallaahi anaga hadda maamul ahaan waxaa noo qorsheysan horta kow inaan qolyahan sidiga iyo boliiska oo hadda in badan nala shaqaynayay inaan dardar gelino shaqadii aan wadnay oo ah in ay security-ga iyo safety-ga area-da ay kordhiyaan dhinaca kalena masaajidka waxaan u dalabnay ama aan kula jirnaa inaan ka helno gacan qolyahan federaalka ama state-ka oo ay siiyaan waxaa jirta dhaqaale ay ku bixiyaan in loo sameeyo masaajidka security in loo sameeyo masaajidka dad waardiyeeyo waxaa jirtay walaal mataqaan nala shaqayn jiray oo waardiyeyn jiray masaajidka laakiin dhaqaalihii aan ku bixin lahaa maadaama uu dhacay coronavirus iyo dhibaatada nagu dhacday ayaa waxay saamisay oo dib u dhigtay in walaalkii uu shaqadii mataqaana ayaantan ka mataqaan uusan sii wadin taana waxaa dhibkeeda ay lahayd federaalka oo noo ogolaaday dhaqaalaha security lagu bixinayo ayaa state-ku uu xanibay oo mataqaana ishag nasiinin marka waxaa qorsheheen u yahay inaan waddankan
تاكسي بير أيان نهاية دقالها وقف كست جاجا وشقيسته وحلاقوا جوا تاكسي تاكسي جالس لقى جوينيو كنيسة ده هي معابد اليهود والوردية هدي ما أنت كنيسة دور دبعت كده عو وحلاقوا بحياة وحلاقوا public money والوردية وحلاقوا إسلام لها قارو أركز السنغال جدا وين وحلاقين حتى سكورتي الباب كده تمر كتاعين تاعي بوليس وردييني هل كنا وحوي دتك أننا جهدان هجالية وإنا نفهمنا إن سكودوبنا أنت إن يا دجالن كأو دجالمينو لقالها إن لقى قاطية تاكسي جا إن لوجس عليو ومساجد دنيا مالها تبرد اللوجوردية إن مهم تاعي تاسعنا كشقيين ناقو ولا عبد الله فارح ولا لها هذا كجرا مسلم كولشن أي أودق على ما يان إن مساجد وإن نقدان جوابها أن كنت كانوا كعب على سنة إن أمن النقدان ودولة دون نقالة هذا مسلمين تكقعدوا إن يكون بحزم من تقعنا يكون ديس والله هدتك وضن كان محافظة عند جنة هدتك موضح ما ضد آد يآد وحاجروا إن أتاجر سن أو إن وحن لبعتد إن لو جيسن يحافظوا دنا أنا ربين إن أي حافظ قال لا سئ قصك متقانا كجرا النقض تحسنا وحكيني سائن متقانا إيشك أن نبي عز وتولي هيقفك أن كل شكر إن ضدك إلهكم مش شكر يا مرك أنا وحنا وما تنتينا كنري أو وحوي ضدك سوحينا جرب استعجن أو وحيد درنسيان ضدك عنصريين تي أن جوسو دوليو إن سن annagu kaliya nagu ahayne daris noo dagaalamay oo difaacay in jiraan taasina waxa ka shaqeeyay walaalaha khayr la siiyay masaati abdullahi faarax ee ragisa ayaa waxay mataqaana daacwo inta badan la gaarsiiyay oo lala hadlay oo la tusay macna aan la sheer gareeyney oo aan la wadaagney masaajidka iqaabkan ugu cibaadeysano iyo dadka diinta waxa afaraysa iyo wanaaga iyo mataqaana waxa anaga aan u taaganahay islaam had muslim hadanahay ayaan lagu wadaagney marka saasay waxa keentay in cilaaqaad dhisantay oo dadku ay noogu yimaadeen oo hadda ay ku difaacayaan u jeedamaanta xataa waxa ku jira maashi imid city council ka xafadeena waxa ku jiray police chief ka hadii soo wacayo oo asagana dhahay waxa idin qaban karaan idin qabana marka dad aad u farabadan oo waxa yimid meelo badan ka kala yimid oo u taagan u dagaalamayo marka taa dartay waxa nagu dhiiro gelinaysa inaan sii wadno dagaalka aan kula jirno qolyahan islaamnimada naciibkooda iyo ashaahada la dirirka wana mahadsantiin.